السلام عليكم أصحابتي كسو دوادا أبشر فيتنس مركلة جنرال كيغا مقالك ما حربا إن وجهد له وحسيدة أكسون تين وحسود رمضان كيا سودو مرك مقالك ما حربا إن كشر راحو سيدة أدوند ون كرتيد وح ون ترين غرين كرتيد رمضان كا إن قاركين إن تبدن وسود داشين جيم كين بدن أمور قصة ديستين إن دتك خارو مرك أو أصحاب بدن إلى صاحب الوحي كبقى يعني مرك أول مسلس كيا سود ديسانين اللي زجريان بشر رمضان إنت لبجرو لكن فيديو قام حايدن كبار دونا سيدي عاد ويلي بقى نتيجة كان أسي سمعي كرتان بشار مدان انتلو وجيرو عادين كو يعني وحي عاد صور ديستان بوقي عاد صور ديستان هيدين كبابين نمبر ون وحان ربا يرتكو انا كو بلابا قابكا ونيسيب مركو غوريس وحان ربا انا كو بلابا أفوركاغ أفوركاغ هو انو نقضا ان وحفظت او يعني فاست دايجسن فاست دايجسن وحالا دا عمتوين كيس لمركي وجيرك بربورينا يا غوخرا وجيرك عاكي قلايان and in this case waxaa yani afi aan oo kale tusaale noqon kara inaad shake sameysid oo ka kooban oo kale oatmeal whey protein banana oo ku jiro kale maybe qudaar yar ku darsatid malab ku darsatid shaygaas oo kale waa markii aad shayga ahaan u qaadato waa fast digestion yani jirkaaga hore uu ka galayaa marka afurka ha ku bilaabin wax aad u culus waa aragtay inta badan qofka markuu afurka aad iskula dhigo wax tiro badan cuno adigadhan hurda hurda ku qabanaysa taasoo ay keenayso yani jirkaaga inuu cuntadan oo badan dhiigidan uu ku soo aadiisi loo burburiyo marka afurkaagu ha ka koobnaado wax fast digestion in this case sida ku sheego kale ma oats oo kale iyo whey protein iyo banana iyo isku shiidatid oo kale afurka ka dhigatid sidoo kale mar walba waxaa muhiima inaad enough protein helaysid cashadaadu ha noqoto tusaale oo kale chicken and rice briskana aadaa iskaga badinin chicken and rice oo kale cashadaada ha noqoto marka suxuurtaada ka dhig wax slow digestion yani jirku uu si tartiib ah u burburinayo taasoo macnaheeda noqon doonto in throughout the day intaas oo maanta dhan uu jirkaaga energy siiyo waxaa kamid oo kale hilib inaad cuntid oo kale tusaale oo kale sweet potatoes iyo hilib oo kale inaad ku suxuuratid ama rice iyo hilib oo kale aad ku suxuuratid ku dar some healthy fats ku dar sida lows ku dar avocado ku dar waa ogsoon tahay yani fatska mar walba waa slow digestion marka loo fiiriyo yani nutrient-ka kale sida carbohydrate-ka iyo protein-ka marka loo fiiriyo fatska jirka si tartiib ah ayuu u burburiyaa marka qudaar badan ku dar qudaarta sidaan ogsoonahay waxaa ku jira a lot of fiber fiber waxaa waaye nutrient-iga oo full ka dhigaya yani adiga dhan inaadan baahi dareemin waa aragta qudaar badan markaa qaadata adiga dhan full aa noqonaysaa baahi ma dareemaysid adigoo less calories cunay oo calorie aad u badan aadan cunin marka qaabkaas waxa u cun yani ramadaanka inta lagu jiro goormay train gareynaysaa waxaan kula talin lahaa qofka inuu train gareeyo ama birta uu qaado asigoo wax cunay afurka kadib oo kale xoogaa soddon dakiqa afurka kadib oo kale tusaale oo kale marka afurka ay qaadatid oo fast digestion cuntaa cuntidu jirkaaga gasho bax jiimka tag birtaada soo qaad mar walbana yani aad ramadaanka maadaama aad ku jirto maanta dhan wax biyo cabin jirkaaga dehydrated uu yahay biyo badan cab intaad afuran tahay iska ilaali marka ramadaanka oo kale yani inaad culays badan qaado waayo jirkaaga dehydrated waayo waxaa laga yaabaa markaas injurin uu kaaga imaado adiga culays kugu filan qaad laakiin ha iska badinin yani oo mar walba isku day muruqa inaad ka shaqaysiisid squeeze sameysid murqaha aad uga shaqaysiisid oo muruqa target gareysid kadib marka aad soo sameysid jiimkaaga oo kale soo laabo cashadaada cun chicken and rice-kaaga iyo qudaartaada cun kadibna suxuurtaada qaado marka qaabkaas ayaad yani ramadaanka aad u train garayn kartaa marka haddii tusaale oo kale aad tahay qof weight loss rabo kale ama fat ku jiro rabo oo ramadaanka inuu uga faa'iideysta rabana waxaad samayn kartaa just 30 minutes ama 1 hour before afurka waxaad samaysaa little bit of cardio sida xarikabood oo kale iyo jimicsiyada caloosha guriga ku samey jirkaagu markaas ma haysto yani wax energy ah sida carbohydrate jirkaaga kuma jiro maanta dhanaa soonayd soo jirkaaga wuxuu energy ka dhigan doonaa yani fatka lagu kaydiyo fatkaas ayuu isticmaali doonaa si workout-kaagu yani fuel u siiyo ama yani energy u siiyo si aad jimicsigaas aad u dhameysid marka taasna waxaad uga faa'iideysan kartaa in oo fatka iskaga saarto bisha ramadaan marka sidaan hore idinkugu sheegay waxaan diyaariyey ramadaan balaan haddii aad diyaar u tahay yani dietka in lagaa saxo iyo jimicsiyada sameyn lahayd tusaale oo kale afurka ka hor oo kale si aad caloosha soo jartid ila soo xiriir instagramkayga absha fitness waa igala soo xiriiri kartaa whatsappkayga waxaa dhan link into descriptionka kusoo qoraaya marka asxaabta qaabkaas ha loo train gareeyo ramadaanka inta lagu jiro
furkaaga qaado wax jirka isla markaas galaayo oo jirku uu burburinayo oo isla markaas energy ku siinayo. Cunto weyn ha isla dhigin afurka, yani maanta dhanaa soonaad jirkaaga hadaa cunto weyn isla dhigtid adigana hurdo hurdaa ku qabanayso. Marka markii aad dhameysid kadib tag jimkaaga, soo garaac birti, cashadaada qaado, suxuurtaadana waxaad ka dhigataa cunto oo slow digestion, sida hilib oo kale inaad cuntid, iyo sweet potatoes kaas iyo ama rice, qudaar badan qaadatid, maybe some healthy fats aa ku dartid sida avocado, lowski, waxyaabahaas oo ayagana maalinti dhan fuul kaa dhigi doono oo energy fiican ku siin doono. Marka sidaas ayaad u train garan doontaan ramadaanka, qaabkaas uga faa'iidaysta asxaabta. Wixii kaloo aad u baahantihiin one-on-one coaching oo dietkiinni laga saxno waa ila soo xiriiri kartaan anytime. Marka asxaabta waxaad sugaysaan muuqaalkan, haddii aad ka heshay please ku dhufa like. Like markaad saartid muuqaalka dad badan ayuu gaari doonaa, dad badan ayaana ka faa'iidaysan doonaan. Sidoo kale daawo muuqaalada kale ee xiga oo muuqaalkan markuu dhamaado screen ka soo fuuli doona, daawo ka faa'iidaysa asxaabta channelkan, adinka idinkugu talagalay inaad wax badan ka faa'iidaysataan. Intaan isku arkayna video kale. Bye bye asxaabta, waa inoo video bixi.